wafdi uu hogaaminayo xildhibaan cabdirashiid afgudud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka puntland oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka karkaar cabdicasiis yuusuf caamir, taliyaha ciidanka booliiska gobolka karkaar gaashaanla sare cabdirasaaq faarax warsame ayaa u kuurgalay xaaladda amni iyo sida ay ku nool yihiin dadka ka soo xarooday abaarta kuwaasoo kaam ka samaystay inta u dhexaysa degmada shaxda iyo deegaanka misir oo ka wada tirsan gobolka karkaar. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulada iyo waxgaradka deegaanka shaxda iyo misir. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ayaa uga warbixiyey wafdiga soo gaaray kaamamka ay ku soo xaroodeen dadka ay abaartu saamaysay. Waan caddaynayaa annaga iyo misirtu inaanu nahay mataano walaalo isku mid ah, labada shacabna ceelka iyo cashinta ay wadaagaan, wax ay kala leeyihiin uusan jirin, wixii xumaadaana inaga wada xumaadeen, wixii wanaagsanaana inaga wanaagsan yihiin. Waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, ma jiraan wax degaana oo laga samaynayo kan mawido waa ka midaysanahay saraakiil xigeen, culimo, caaqiliin, isimo iyo maamulka degmada dhammaantiya waxaanu ka midaysanahay inayan meeshaas wax degaana noqon. Odayaasha ama dadweynaha, waxaanu leenahay dadka wada degan si walaalnimo ah oo sharaf leh oo qiimo leh ku wada deganaada, waxa deer deegaana oo meesha ka jiraanin oo laga deegaamayaana ma jiraan. Anuu shalay waa tegey, biyaan geeyey, aan badnayn dad aada u baahan, dad caqsan, dad ma garanaysaayey Ilaahay u baahan, dowladdooda u baahan wax alla iyo wixii wax u qabanayo u baahan bay ahaayeen dadkaas. Xildhibaan cabdirashiid afgudud oo ka mid ah baarlamaanka puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka karkaar cabdicasiis yuusuf caamir, taliyaha ciidanka booliiska gobolka karkaar cabdirasaaq faarax warsame ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo ammaanka guud. Waxaa noo soo ambabaxnay kaam naloo sheegay in dad barakacyaali ku urureen oo ku yaalla ilaha nugaaleed meel la yiraahdo Kaamaweydo. Dabadeedna waxay noqotay in aan soo eegno waxa dhabta ah ee ka jira. Mistirta waa sii marnay, dadka deggan runtii iyaga oo isku mid ah si fiican bay noogu warbixiyeen, iyagoo oo leh wax daaqa iyo wax cawsa iyo wax dhula oo la kala leeyahay ma jirto. Ay runtii leeyihiin dadku isku mid weeye, laakiin meesha laba joor baa wax laga soo burburiyey. Marka waxaan ka baqnaa had iyo jeer kaamamka laga sameeyaa inay magaalo bilaabaan. Kormeerka iyagu wuxuu daarnaa u kuurgelidda deegaanka iyo dadka. Waxaanu ka soo bilownay misirta, waxaanu nimay meel kaamweyne la yiraahdo, waxaanu ku soo dameynay shaxda. Socdaalkayagu iyo safarkayagu wuxuu daarnaa u kuurgelid dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Wararka aan ku soo kacnay waxaa ka mid ahaa in muddooyinkan dambe ay dadka xooluhu xayeeshida ka noqdeen ama u socon waayaanin inay hadba meelo isku urursadaanin oo hadba meeshii maartay qoysaskaasi iska gaari karaanba inay meel degaaniin. Gobol karkaar way ku badan tahay dadkaasu ma ahayn dad wax degaameyn kara. Puntland maanta iyadaanba diyaar u ahayn in dhul cusub la degaameeyo oo amaro hore baa laga soo saaray inaan dhul la degaameyn karin. Cid kasta oo barnaamijkan abaaraha iyo maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga iyo kulli waxaanu ka codsanaynaa in dadkaasu wixii la gaarsiin karo la gaarsiiyo, wixii laga caawini karana laga caawino. Meeshaasuna meel haddee dadka hadir jooga sidii ugu sii noolaan karaanba ay iska adag tahay weeye. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha iyo jaarka ehelka iyo wada degan, waxaanu kula dardaarmaynaa inay kusii wada joogaan, ku deganaadaan, dirisnimadoodii ilaaliyaan, eheliyadoodii ilaaliyaan, deegaankooda ilaashadaan, dhulka aysan iska bi'in dhulkii horaa loo bi'iyey. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.